golaha abwaanada soomaaliyeed ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid fanaanad qaran allah u naxariistay qadra daahir cige oo habeenkii xalay ku geeriyootay magaalada hargeysa cabdikariin cali aadan ayaa warkan faahfaahinaya golaha abwaanada soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeday geeridii ku timid allah u naxariistay fanaanadii weyneed ee soomaaliyeed qadra daahir cige fanaaniinta iyo abwaanada oo ku dheeraaday taariikhda allah u naxariista qadra daahir cige ayaa waxay alle oga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo fanaanad qadra daahir cige waxaan u tacsiyeynayna waan tacsi u dirayna dadka soomaaliyeed fanaanada soomaaliyeed intii taqaanay iyo intaa aqoonba qadra daahir cige geerideeda baa ka tacsiyeynaynaa waa tacsiyeynaynaa haddaana gobollada baabariyo dhan tacsidaasaan diraynaa anigu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo taariikh dheer bay lahayd waxaan ahay dadka isku dhowdhow maaragtay laxmada ayuu u samayn jiray maaysi heesaha ayuu u samayn jiray maana marka ilaahay jannada ha ka waraabiyo ilaahay jannada ha ka waraabiyo qatra waxay ahayd fanka bariga afrika iftiinkii shiday tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ahay ahayd qadro badda fanka ay ahayd badda fanka cidanka ma dabaalan karto waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo kol hadduu siciid xarawo ka gaabsaday uu ka sheekayn waaye annaga xageen joognaa lagama sheekayn karo waxaa nagu waajib oo keliya inaan nidhaahdo allah u naxariisto innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun geeri xanuun badan geeri aad u xanuun badan baa nagu dhacday allaha u naxariisto marxuumadda qatra daahir cige allaha u naxariisto samri iimaan allaha naga siiyo awlaadkeeda ehelkeeda meel kastoo ay kala joogaan waa u tacsiyeynaynaa waxaan leenahay walaasheena samri iimaan allah naga siiyo adduunyadan laislama joogaayo saan waaye iga horey ankaa dambeeya waaye tan dambe allah noo suubiyo tan dambe allah noo suubiyo taqwada towxiidka iyo towbada ilaahay hanugu dilo gefkeenna iyo geerideenna ilaahay ma kulmiyo waa geeri xanuun badan qadra daahir cige fanaanadeennii ilaahay ha u naxariisto jannadii fardowsa ilaahay ha geeyo kullu nafsin daa'iqatul mowt naf waliba way tegaysaa qof noolaanaya ma jiro ilaahay ha u naxariisto qatro taariikhdeeda saciid xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekayn kara annagu waa iska soo shaqeyna isku koox baan ahayn waa beri hargeysa gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd oo deeqsi ah oo wax lagu sifayn karaba aysan jirin wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin ilaahay ha u naxariisto eheladeedii qaraabadeedii iyo fanaaniin soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kulli waa dhimanaynaa qof noolaanaya ma jiro laakiin waxaa saskeeda leh iyo xusuusteeda geerida shalay ku dhacday qadro waxaanu leenahay ilaahay ha naga samirsiiyo ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurteedii ilaahay ha ka samirsiiyo soomaali oo idil waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado ilaahay janno firdowse geeyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro qiyaamaha u shafeeco gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan aniga maana soo wada shaqayn laakiin waa isniqiin cabdikariim cali aadan soomaali kabar tv muqdisho